بسم الله الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والدكينا دلي الله نحرستو إله والدكينا دلي جنة الفردوسا كورابي إله دمي قد عدافو إيو والدين تي يغسي لشيبة إنك إيه إنتنا الله إله وحن كبر ينا عفي إيه عافي ما دي النبت قل يوان سعودو وين يا دك السوام عليه إنت إدغي سن دونتا إيه إنت إمك إدغي سن إيه سبع دور قدبو يرربا مات سوق آدم يا كل حالد بين كوتشي فايو إرنو إستبليق إنو إسكو واجب أن كسو دوادو هذا الكيان دو كود دالين أكو رئيسيو عبد حاشي أن عبد إسماعيل سماتر قدب يربا كورد دونا أن لابد مامل قبلادنا أتشوب بلان إيو ye putlan number yar baan oranayaa kuma fogaanayo marka hore abdi haashi shir tarayd buu qabtay bariyahan warqad uu qoray maanta sabti ugu darayd ba ayaan ayuu sameeyay garan ma ayo caruurta yar yar iyo qolooyinkan jagooyinku qaateen ee hargeysa iska soo dhiiba ma garanay wax dhigta wax ugu soo sheegaya iyo odayga deedaad ay hayso wuxuu maanta ku dooday abdi haashi خير وقوي أيان مثلا أو إصاد دارتي أو وكيل كاهي بنيدي خدات السفير عنو بجست ما تروح وقال ليه وكو وح كلا خد دري قري جسر أيانا هاي أو سومالي ومركي دمنا يدورتي مركز صدحان إينا شركة كقايب قال أنا مثلا يا سومالي لا بقول صدحان هذا مو بان إيرس تلتاجيهم مركز قرر خير وقوي جو شيء جيو وكوين طلع عبد حاشي ما مري ديسيبل باكو دعاي ديس ما غران ايو ان ديس اوردر ما فهمي كار ايو ميانو اوكسونين دادكو ان ايدين 4.5 الا يهي ميانو اوغينو قيب وقوي كميدي اي بوت لامبر راضي 4.5 تاتلو ميانو اوديغ لو شيغين با intii uu ku dhex jiray dawladda waamid wqooyiga uu sheegayo uu matalayo talo in la soo weydiiyo ama la waajiba haduuse u jeedo dir wqooyi ama u jeedo waa la yiraahdaa sacad muuse waxba aynu ka garan karaa haddaynu isdul taagna dir wqooyi marka hore somaliland meesha la yidhaha ama dir wqooyi la yidhaahdaa yaa ku matali jiray halkan maamul goboleed miyay leeyihiin wqooyiga dir wqooyi maya male maamul goboleed way diideen weli lama gaarin maamul goboleedkoodii muxuu ku matalayaa talo markaa yuu wakiil ka yahay hadduu ka yahay qoyskooda iyo muuse biixi hadduu wakiil u yahay muuse biixi inta uu maamulo wuu diiday maamul goboleed midnimadana wuu diiday yuu wakiil ka yahay bal ha la soo weydiiyo cidda uu wakiil u yahay wuxuu ihi reer waqooyigii halkan joogay baa i doortay ee koonfur joogay maynu maqal meel reer waqooyi inta isu tageen maca kuwa puntland laga soo doorto ee reer waqooyi meel inta isu tageen xamar ku doorteen cabdi xaashi weligay maan maqal qof maqlay oo iga dambeeyana muu maqal waayahay ma xukuma sool iyo sanaag iyo iyo allah qayb tog dheera ma xukumo ba xagga puntland baa laga doortaa waayay waa 4.5 bay ku raaceen halkan maanta uu leeyahay reer waqooyi ayaan matalaa kuwii uu sheegayay i doortay hal nin maanta muu barbar taagnayn iska daa hargeysa iyo burca iyo dir waqooyi kuwii halkan joogay midnimada doonayay ee ulaha way i doorteen hal nin lama joogo hal nin mid baxsaday oo qadax la yidhaahdo iyo inuu cumar carte oo iska tegay intii kale muqdishoay joogaan inta muqdisho joogta intuba xasaaradda way kala noqdeenba intay shir qabteen jaraa'id bay xasaaraddiiba kala noqdeen nama matalo bay yidhahdeenba waa mid talo uqooyiga uu leeyahay way doorteen
miyaanay kuwan xasaanadaba kala noqday ee dir wooqooye ee aan mid maanta kala joogin hal nin kalama joogo waa la yaab odagaasi ku fogaan mayno da'di weeye la yaabi mayno inama yar yar wasiirro u waashana way waalayaan waxa barbar taagnaa oo la socda oo odayga maxay ahaytoy dhagta wax ugu sheegayaa waa kuwii ra'iisul wasaare ku xigeenka ahaa waa kuwii wasiirada ka ahaa halkan ka ahaa waa kuwii maxkamadda sare haystay oo kuwii arrimaha dibadda haysan jiray waxay u ordayaan inay muraaradillacsan yihiin wasiirnimo waxay sameeyeen waxay tageen hargeysa waxay ugu tageen maxaa la yidhaahdaa caaqilka hargeysa ee beesha muuse biixi la yidhaahdo waxay ugu tageen nairobi jabuuti iyaga oo saamaxaad weydiisanaya oo leh dembi iyo dunuub baanu galay waanu ka galay somalilan dir waqooyi xamar dembi bay ahayd inaanu shaqo ka qabanno dunuub bay nagu ahayd hana la saamaxo waynu u soo noqdeen haddana waa inta berber taagnaydba waxaa joogeen oo ay wasiir ahaayeen 20 sannadood qaarkood qaarna 12 sannadood ayay wasiir halkan ka ahaayeen dowladda soomaaliyeed weli hal tallaabo maca cabdi xaashi intaa wuxuu joogay halkan madax buu ahaa one day umu tallaabo umuu qaadin in waqooyi midnimada lagu soo daro one day one hour kamu hadlin weli 20 qof oo reer waqooyi isumuu keenin oo uu ka hadla sidee baynu yaalaa aynu midnimadii ku keenaa qorshe muu keenin muu degin kumuu fikirin maantana wuxuu leeyahay waxaan u ahay wakiil midnimada wakiil u ahay ma annaga awaalan mise berbera laga heesayaa ma dadka waashay annana waxayna leeyahay naga daba kaalaya ninka maanta le waxaan batalaa waqooyi ama dir waqooyi 20 sannadood raggan iyo 25 sannadood halka bay joogeen wasiirro ka ahaayeen 20 sannadood ugu dambeeyey waxay ku qaadanayeen wax waxa caawimada waqooyi la siiyo ayay barsateej qaadanayeen oo kuwaasi u soo dirayeen maantana waxay ka muraaradilaacsan yihiin markii la yidhi kuwa hargeysa jooga aamini mayno waa robbery waa mafio markii la soo ogaaday caawimada la siiyo raashinkana inay etoobiya ka soo iibiyaan lacagtana inay islaami baa dhigtaan life u kala qaybsadaan markii la ogaaday waxa lagu yidhi xisaab xid baanu u baahanahay xisaab celin taasi ka muraaradilaacsan waxay kale u muraaradilaacsan maxaa wasiirana looga dhigay waaye maxaa hebel looga dhigay maareeyo wuxuu ka xanaaqsay maxaa looga dhigay dibbe hebel wuxuu ka xanaaqsay maxaa ka looga dhigay mid wuxuu ka wanaagsan yahay mahdi wuu ka xanaaqsan yahay intaas weeye arrintooduba ma arrin midnimo ma arrin maxay ahaytay waqooyi iyo koonfur laysu keeno maaha arrin maxay ahaytay ummadda soomaaliyeed wanaageed iyo danaheeda laga shaqeeyo iyaga fahamnaa bay leenay fahamnaa ya naas iyaga intaa u dhaafi maayo wax loo dhaafana maaha waxaa leeyahay ilaa maalintii cabdi xaashi inankiisa gudoomiyaha reer waqooyiga uga inankiisa keenay oo senator ka soo dhigay oo ah gudoomiyaha commissionka gobollada waqooyi amba dir waqooyi inankiisa ina cabdi xaashi baa ra'iisul wasaare ku xigeen waxa ahaa ina cumar carte saabku garaacay saabka ra'iisul wasaare waxa ahaa ina cabdir rashiid cid ka daba hadlaysay ma jir wax kasta uu sameeyo labadooda maamulinaya doorashada edichuuq bay odhan maalintaa muu lahayn qoladayda reer waqooyihana laga talageliyo no because inan uu aader yaho in cumar cartaaba joogay meesha sacabku uu garaacaya habeen iyo maalin uu berber taagnaa taladuu la lahaa ku fahanay ya xaag dadkani maaha dadkii hee maaha waxaa kula talin lahaa beeshinkaaga hawaayin waa mushkuladaha maanta taagani waxa weye waxaa loo arkaa dadkuba inay dad aakhiraad yihiin ee dad ifka inaanay joogin ummaddii soomaaliyeed baa loo haystaa
وحلاهي وقويه هل كي شلي إنا عمر عبد الرشيد وكم تلي يي إنا عمر عرته ما أنت وحكم تلي روبلي محمد روبلي yes why رئيس الوزراء متلي why رئيس الوزراء كحجين كروا معي ولا تليس وأسست كيسة أوه أرمها وحكوا يديني سيدة عدد واحد شيخ شريف حرص الشيخ مدح وينها ما أنت تشوغا لا ما أنت إلا أنت وقوي أنو ككيني إنو إكا إمانا إنو أما ون مان ون فود لتغيو إي وقوي قوة قار كود الله يسوغو إمانا يدور شادو كان عيسو قوة الله دا إنت مدح بنانا كان عيسو أمبا لغا حرين يو تكريغا إيا تشبوتي دا حيث إنا عمر قيلي تكريبا إسنا إنت اللغا حرين أيو وحمتل يكل بالرئيس الوساري هي تشوغا نحيكو كلا دوين إنا عمر عرته وحي سليري واروا محي إيا فروبلم حي سليري أنو سوي ديب راح سليري ما هذي إيا إنا عمر عرته لم حي سليري يا الناس وعاكو صورنا غنيان هل كان عرتها كل عرفي خير وقوي انت سحل وقد بيا ان ير ان انا قد طلابه رجا مامل قبل يدد شبلان اي بوتلان ما انت ما محافظ ارنتو محافظ نمي هي الدولدة كما هاد ليا ما انت ما انت وحن هاي نحن حاد اول دين عباد كرر انت بيا يقول هاي دينو حكومة داد لسعتها شالي نيك الله يرادو شيخ شريف وحو طلابك قادي واي هل طلابك قادي واي او وحبك قبن كاري واي بتلان يتشبلان ايو طلابك قادي واي هدانو تشبلان سو قادينا دو حدا تشباب مكا تشوكتبا فليا و هاي ديجا مدن لحق هاي يجدو هاي ستيبا فريا تلعب بوتلان بوكا قادي واي نيكالا دادا شيخ شريف واي دن جروي عاصمة غدي غابا جروي ومبا روشي كراي ديمان ساوم بيدا با واي كدي غابا صاب سكا بدا صاب كدي غابا جروي وان جروي تو جروي تري قرن اللابا يعني ما هو مسكين يربوها أهل القرآن والدين تكون أحسن السقا قلت الله بصدق حس الشيخ نمنكم ميل وكم روايينا لبدا معمول باي أحايين ما أنتنا وإيق يؤون وإيق يؤون وحانو أنقو نداهن مو يصومالي قوان مقاري كرتو انتي نكالي وحانو أنقو قوين مو يعدكال مقوين كرتو قوية با نحكمة نبا هايستا وقال لي وسكين ديبي نبا خير قروو وسكين ديبي نبا لكن يا غير كسما يو إلا بدا ما ملو أبان سكوكين ديبني وقال لي مدى حوينا هن سكوكين ديبي وحلالي وحاتي دا دان أكسبتد بولي إذن كو قرطة إذن كو صحيح دا وحاسو تشي دي سامان ورعصان هاي بما أنت يو أبان ويدن ديبا لكن ما يدي كي يليسا ومدى صاماليات إنا قيبنا كينيا وهايسانا كوريتشسان قيبنا إمارات كوريتشسان قيبنا تكري كوريتشسان تاتلو مليني كي يليا هدا عدالا نغو حكومة إسان وانو إذا كي يلي لكن ما إذا كي يلي نابانو مليني مايا مايا داد كينيا هاي دان صوماليات موودان مانتا حكومة دا روبله يقرن كما دحوينها فرماتشو وآهي
iskuma haystaan labada maamul goboleed iskuma haystaan danta dalka iyo dadka danta dalka iyo dadka la iskuma haysto waa laga heshiilaa mar hore maxaa la isku haystaa danta kenya iyo danta imaraat simple dadka soomaaliyeed oo maxaa la isku haystaa wax kasta loo sameeye wax kasta loo siida wax kasta maxaa intee lagu qanciyey way diideen lixdii bilood ee lagu darayey technicalka ahayd waxay yidhaahdeen idinkaa soo noqonaya waanu diidnay one man one vote haye 100 iyo 100 garo way diideen wax idin waa wada ogteen idin faahfaahin maayo soomaaliya laakiin waxaan baan idin dareensiinayaa cidda ishaystaa waa kenya iyo imaaraad baynu isku haynaa hadday dadkooda iyo dalkooda dan kaleeyiin eega puntland waxaa haystaa ummadii puntland eega alaali waxay haysteen ee wax ka soo baxayeen deked wax alaali waxay haysteen waxa lagu wareejiyey imaaraad inta dambena waxa la doonayaa in lagu wareejiyo dalyo dadtoona sidaasay ka yihiin way ogyihiin inaanay doorasho ku imanayn because dadkoodii baa fid ab ah allow yeah idinka kaxeeya ama idinka soo gaadha markay mudaharaad ay waxay idhaahdeen naga soo gaadh farmaajo dowladda ay naga soo gaadha way og yihiin inaanay doorasho dadban iyo mid kale toona imanaynin waa sidaa ugu haya cadowga waa taas kheyr banaadir dadka male horey u curyaamiyeen qaar badan baa waxay ku raadanayo aduu farmaajun baad iskala socotaayo u raran tahayo aduu heegaysatay qaarna waxbay ku raadaan waad u guul wadaysaa waxa ummadda intaas khuseysa waxa meesha yaallaa waxa weeye waxaan eeg oo waxa ka sheegana eeg farmaajo 4 sanadood baa la doortay berina wuu tagayaa haduu doono doorashada hadii laga helo u tagayaa maaha senis ta meesha taalla waxa weeye labadan maamul ee labadii madaxweyne iyo kuwii ka horreeyey ka socon waayeen ee ka shaqayn waayeen ee cadowga inoo soo dhiibay ee inugu wareejiyey maxay soomaali ka yareysaa anigu waa tantaa ka duulayaa waa tanta dhibta ahi cadowga inugu haya maxaa laga yeelayaa badan bay igu eedeynayeen dowladdaad adigu u raran tahay anigu qarankan u raranahay cuqubada iyo kibirka iyo cadowga ragga wataa ee hadduu maanta mid reer baraadir yimaado ka soconaynin ee hore uga socon waayey ee dib uga soconaynin waa nimankan kana ka socon waa 4 sanadood ba dhinacay haysteen wuxuu ay qaban lahaayeen ba khayr maanta ayay barbar socdaanay ammaanayaan kuwa khayr ka tallaabsan waaye 9 magac u bixiyey ee xitaa diiday inuu garowe ka soo dego iyo wasiiradiisii garowe inay ka soo degaan ayay weeye nimanku xasan sheekha ay maanta u qoslayaan waa kii ay tallaabo ka qaadi waayey ee ciilkaad ogtay baday weeye nimankani abaa isku dhedhejina reer banaadir maantana waxay la yimaadeen ay diiday 13-kii senator ee banaadir horen way u diideen maantana way diideen uma ogolaa inay dowlad hoose yeelato muqdisho inay matalaad yeelato ma ogolaa bal waxay ku diideen idinku sheega laakiin dhinac waxaa mucaarad waxay ka tusayaan inay la socdaan balse mucaaradku malaha ma oga miyay ilaaween wixii shalay ay soo mariyeen miyay ilaaween waxay la damacsan yihiin soo socota miyay ilaaween ma ilaaween waa su'aal isweydiin leh waxay la damacsan yihiin soo socda miyay ilaaween mucaarad waxaa la ka fiirsada nimanka la socodkooda iyo inaa mabda' isku mabda' noqotaan iyo inaa isu soo dhawaataan dibna isuguma soo dhawaaraysaan wax idiin ma ogola haddaa dan kale idiin deegaankiina iyo dadkiina dan kama laha matalaada iyo horumarka muqdisho dan kama laha yacni waa kuwa ka soo horjeeda waa kuwa u cadowga ah ciddaan ka hadlayaa maaha reer puntland iyo jubbaland dadka masaakiinta ee ay ku dul ciyaareen
ee u xiran sidii xabashi qaamoobay kama hadlayo waa dad fiican boqolkii sagaal iyo sagaashan boqolkii sagaashan maanta puntland dadkeedu waxay ogol yihiin soomaalinimada iyo midnimada cadowgana way necab yihiin imaraad iyo cadow kasta iyo tigreega waa habadii tigreega reer jubbaland waa la mid nafta haysa way ogyihiin baarlamaanka uu isagu keenaa inay ka baxsanayeen waa ogyay aanay dib ugu soo noqonaynin labaduba way ogyihiin way ogyihiin doorasho dadban inaan helayn ama farmaajaa soo noqon ama ninkeen muqdishaabaa iman way ogyihiin ma imanayaan labadooda midna mana hamaysanayaan haddana dani wuu sharxay hoostu ka sharxay wuxuu isla eegayaa inuu jubbaland oo kiiniya ku raacsan yahay uu leeyahy kiiniya ku wareejinaya kula dheelgarayno iyo waxoogeegiisa cid kula shuraakoobo nin reer banaadir ah oo ninka reer banaadir ama gobollada dhexa ah ee wax kugu darsanaya waa kee ninkaa diiday matalaadiisiiba yaa allah yaa allah sheega bareley waxay diideen inay dowladihii hoose maayarka doortaan mug banaadir oo dowladahoodii hoose doortaan oo guddoomiyeyaashoodii doortaan oo maxay ahtay ciidankeedii nabadgelyada doortaan cashuurta ay qaataan percentage qaataan iyaguma nabadgelyadooda ka shaqeeyaan way diideen ilaa maantana ma ogolaa matalaadna ma ogolaa matalaadna maxaa daba socdaa senatariska waxaa daba socdaa inay dowlad hoosaadkii muqdisho yeelato banaadir yeelata daba socota ma ogolaa banaadir saddex qof bay ku leedahay saddex milyanna way ku nooshahay waa magaalo madaxdii laba kama dhaxayso inay maamul goboleed qaadato iyo in ay yeelato dowlad hoosaadkii siday ahaan jirtay lixdankii ilaa sagaal iyo lixdankii ay doortaan maayarkeeda iyo maxay haytay dowlad hoosaadkeeda ama waxaa maanta baarlamaanka ku sheegoo ama local governmentkoodii ay doortaan local governmentkoodii ama maxay haytay wixii la odhan jiray baarlamaan local baarlamaankii ay doortaan oo ay guddoomiyeyaashooda degmooyinka doortaan way diideen ma ogolaa qolada mucaaradka waxaan leeyahay ka fogaada kuwa anigaa idinka dhow oo farmaajo iyo dowladda la socda iyo roobleh wallahi ara idinka dhow way ka soo yaaca aniga xaggayga usoo dida usoo yaaca anaa kuwaa idinka dhow waxaanay dadka ka soo horjeeda xaqdarada wax kalema diidani kibirka iyo cadaalad darada iyo dulmiga ayaan diidanahay weliba waxaanu leenahay waar bal maamulka garowow naba xukumaba waan idin aragnaa naba xukumaba laakiin ajaanib iyo cadow hanagu xukumina iyo afar khaayin hanagu xukumina cadow u shaqaynaya ee rag daacada sidii cabdirashiid iyo maxaatay cabdirasaaq noo keena balse dadka tala faraha uguma jirto madax dhaqameed baa ayaa ka shaqayn jiray xagga isimo isimadiina maanta faraha waxba uguma jiraan idin eedayn mayno laakiin annagu inaanu iska qabanno nagu soo raaca idinna idinka qabanno waan idin salaamaya ummadda soomaaliyeed waxaa kaga baxaya cabdi ismaaciil sanatar cabdi ismaaciil sanatar waxaan arkayay saddexdii sanadood ee ugu dambeeyey isagoo caytamaya oo dhaqan xumo iyo waxaan edaabta ku wanaagsanayn waxaan nin weynnimada ku wanaagsanayn shahaadadu sitana ceebaynaya deegaanku ka yimi waxa ma yeelayo balse in yaruun baan idiin iftiiminaya waxa waxaa ku kalifaya ninkaas ee yacni uu sharaftiisa wuxuu dhaafsanayaa jago magaciisii iyo sharaftiisii iyo sidii ummadda u taqaanay midnimadii soomaaliyeedu soddonka sannadood ka hadlayay wuxuu dhaafsaday jago waxa uu doonayay in uu jagada uu qabto maxamed case samaroon biilaa laga doortay waayo isagu economiga ma yaqaano wuxuu u muraara dilaacsay jagada biili wax kale maahaba believe me or not wuxuu u caytamayaa ee sharaftiisii uu ku iibsaday waa biile meesha ha layga qaado fahimtaaba waxaanaad ogaataa walaalkii maxay tahay axmed shan iyo labaatan sannadood buu qaylinayuu midnimo u qaylinaya uu lahaa wax la yidhaha somalilan ma jirto ma goyi karto
waamaanay karto waan isugu nimaanagu Norway shir uu ka qayb galay baanu tagnay iskuul jaamacada oo doonayo lecture ka jeediyo aan ugu tagnay anigu dadkii ku raacsanaa baan ahaa waa 90 something ka xagga uu ilmeynayay halkuu ku dambeeyay jagadoo bay ahayd maxay idin cadaynaya maalintu soo doortay madaxweynaha uu waayey hargeysu ka degay hargeysu ka degay maxay idin tusaa markaa shahaado madhan inay ahayd maskax madhan inay ahayd mabda' madhan inay ahayd midnimo madhan inay ahayd dadnimo madhan inay ahayd damiir madhan inay ahayd jago ku raadinayay maalintu waayey hargeysu ka degay axmed kanina waa sidoo kale cabdina waa tabti wadadii buu maraya hargeysu ka degaya uu sii tareerin garaynaya waay tagaan weyni mabdaiisi midnimada soomaalinimo wuxuu siistay iyo sharaftiisiiba muraara dilaac maxaa jaga laygu dhiibi waayey buu maanta dadka soomaaliyeed u caayaa wuxuu leeyahay ummadda soomaaliyeed way neekinaysaa waxay u neekinaysaa buu leeyahay kuwa meesha haysta qaar u niikiya waa baarlamaan ka soo baxay buu sheegaya ayaa garan maayo qof da'daasa oo iskuul elementarina allaha ka yeelay galay oo miyir qabaa inuu ummad soomaaliyeed waxaa ku odhan karo oo u quuri karo anuu ma garanayo anigu isaga uma quurayo laakiin waxaasu noo quuray ummadda soomaaliyeed oo dhan buu quuray muu kala saarin wuxuu way niikinaya qaar baa niikinaya isagu ma odhan anigu waxaan ciyaarayaa madhaanta ma odhan waxay u bixiyaan daba reer burcaan kaga baxaya waa iska hadalkii reer burcaan qoladii reer burcaan oo soo bixisay magac baan arkayo maxay yidhaahdeen bal soo qora magacay burcaan u bixisay intaana garcia waana kaftan lama kala xaraaqaan dhaha annagu kaa xanaaqa mayno soomaali waxaa doonta nagu cay waayo sharaftayada ayaan gaari karayna halkaad gaadhay iyo caydaad ummadda soomaaliya sharaftarada aad maxaa tahay aad ku maxaa tahay caliyada ku tuftay ma kuuma quurna annagu nin soomaaliyeed baa tahay reer burca maxay u bixiyeen waaba soo qoraa maxay burca u bixisay burca waxay u bixisay cabdiniiko reer burcana odayga ka daaya kaftanka ku ciyaarina laakiin cabdiniiko inaad dee odayga weyn inaad u bixisaan saxbaa reer burcao laakiin dee reer burco idinku waa bixisaan magaca ma garanaya inuu he deserve reer burco kelmadda ay qofka ka qabtaan unbay u bixiyaanu raallia ka noqdo waa kaftan laba kala xaraaqan aadbaan idin salaamay ummadda soomaaliyeed gaarsiiya dadka iyo dalkaba gaarsiiya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baan idin salaamaya idinku mahadnaqayaa aad iyo aad anigu ma yahi qof miidiyada ka daya risiq ka daya magac ma yahi mabda'ayga inaan ummadda gaarsiiyo ummadduna ay gaadho waxa aan jecelahay iyaguna jecel yihiin inta ila jecele inay gaadho ayuun baan anigu ujeedadaydu tahay inaan dadka ka tabliiqiyo qof ma nabci deegaan ma nabci waa isku ka yimid ummadda soomaaliyeed haddaan hargeysa ka hadlayo iyo haddaan deegaankeega ka hadlayo iyo haddaan adeerka ka hadlayo oo khaldamay cidda na soo xukuntay uun baan ka hadlaa uun waxaan arkayay shalayto qaar ka hadlaya allah yarxame jenaraal galaal wax ka sheegaya baan arkayay jenaraal galaal innaga inuma xukumina xukun umaynu dhiiban maamul umaynu dhiiban military buu ahaa wuu dhintay qof adiga aan ku soo xukumin ilaahay baa kala xisaabtamaya oo xisaabta allah ayaa u taala laakiin inaad wax la yidhaahdaa waa ceeb ciidanka wuu ku wanaagsanaa ciidan buu innaga inuu ahaa ciidanka raggii ugu wanaagsan hargeysu joogi jiray waxa ahaa ninka raggii ugu wanaagsanaa ciidanka soomaaliyeed dhisay ee professionka ahaa buu ahaa ilaa 33 ciidanka soomaaliyeed u shaqeynaya dagaalkii 46-kiibuu ka qayb qaatay intaasoo dagaal buu ka qayb qaatay kii 77-kii drowinkii lagu qabanayay raggii dhigay waa isaga raggii dhigay kowan buu ka ahaa sidii lagu qabanayay ethoobiya inaan wax tidhaahdan waa ceeb
qof dhintay inaa wax laga sheegaa waa ceeb ummadda soomaaliya anigu wuxuun baa idin kula taliyaa un waxyaalaha yacni aan wanaagsanayn iyo wax wanaagsan waan idin kala hadlayaa laakiin qof mas-uuliyad idiin hayo idinka kharibay waad hadal hayn kartaan waa laydiin ogol yahay hadduu wuxuu idinka xumeeyey iyo wuxuu idin wanaajiyey labadaba waa idin laydiin ogol yahay ka muxaafidkii wanaagga ha sheego ka mucaaridkiina wixii khaldamay ha sheego aad baan idiin salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullah